baaritaanka aan sameynay waxa noo soo cadaatay wax dhib ah oo isbitaalka ka dhacay xilligaas inuu san jirin 28 bishii 7 sanadan aynu ku jirno ee 2024 baraha bulshada ayaa waxa lagu daabacay war ka dhan ahaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee SOS isbitaalkan oo sanado badan ka shaqeynaya gudaha wadanka Soomaaliya ayaa warka laga faafiyay waxa uu la xiriiray in dhalinyaro markaasi arday ka ah jaamacadaha ku yaala gudaha dalka kuwaasi oo maraya sanadada 2 iyo 3 ay ka fuliyaan qalino maamulka sare ee hay'adda SOS ee gacanta ku haysa isbitaalkan ayaa waxa ay sheegeen in arintaasi baaritaano ay ku sameyn doonaan baaritaano maalmo qaatay oo ay sameeyeen rag khubaro ah iyo sidoo kale gudiyo kale oo loo xil saaray in arintani ay baaraan ayaa waxa la soo saaray ugu dambeyn natiijo baariseedka arintaasi la xiriirtay waxaynu gali doonaa gudaha xarunta maamulka si aynu wax uga weydiino arimaha la xiriira baaritaanada lagu sameeyay kiiskii markaasi lagu eedeeyay isbitaalkan ee la xiriiray in dhalinyaro markaasi wax ka barata jaamacadaha ay qalino ka fuliyaan gudaha isbitaalka isla markaana ayba ka fuliyeen ba محمد دقني وأجاسمها أرمها جرجاركا هيئة SOS وحقوت المامي إن أي سنجرين كيسس لحريرة ننك قليمة وأي فوليان أرضي وحكا لغة جامعة ودنكا غارهان ويجو مركاسي أن مريا سندد كواد أما لواد أما سدحات وحقو شيغي إن تتك قليمة سمينة يا مدقاتير قليمة سمينة يا إسبتالك جوغا أي هنا دقاتير مدو بدن أو لورية طبعاً سنة كشغيني جودها إسبتالك إسلام مركانا أيسن صورتقل أهيمبا إن أرضي أهم ويل أرضي وقلين كفوليو جودها إسبتالك SOS وهالنوع عداتي إن وح أرضي وقلين سمين كره إنه سنجرن دقاتير تقيبت كشغينا أي هنا دقاتير ماركتي خبرة دوين له experience في عمله إسبتالك مدة كسو شقيناي. taas markaan ka tago waxaan maaragtay dhacdada xilliga la sheegay dhacday waxaan baaritaan ku sameeynay ilaa 15 bukaan oo aan isdhahayna maaragtay qalliinka qaybta ku soo maray oo laga yaabo inay dhibaato ka soo gaarto 15 ayaan telefoon ku raadinay hal kaliya ayaa noo suuragali waayay 14 kale maaragtay telefoonada way naga qabteen waxaan xaqiijinaynaa 14 kaba inay bad qabaan wax dhib ah uusan soo gaarin ayaga iyo ilmahoodina ay nool yihiin caafimaadkooduna wanaagsan yahay isbitaalkana aad ugu mahadcelinayaan shaqada wanaagsan oo loo qabtay waxa kale oo noo soo baxaysay in qofka laga yaabo arday lagu sheegay in magaciisa markaas oo Facebook lagu sheegay dabagal ayaan ku sameynay waa nin isbitaalka ka shaqeynay muddo 14 sano ah isbitaal ka shaqeynay qaybo kala duwan ka soo shaqeeyay markii ugu dambeysana dhakhtar isbitaalka ka aha aqoon fiican qalimada u leh oo maaragtay gacantiisana ay fadhiso wixii bukaan oo xilligaas gacantiisa soo marayna dib ayaan u eegnay waxaan fiirnay rekoordadii maaragtay bukaanka lagu daaweeyay kulli maaragtay wax khalad ah ba yaraatay kama dhicin wax bukaan oo meeshaas dib uu ku soo gaaray ma jirin qodobkaas marka intaas ayaan ugu baxayaa qodobka labaad wuxuu la xiriiray eedayn ku saabsan in qof dhibana uu jiray dib loo geystay uu jiray sidaan hore u sheegay waxaan dib u baarnay maaragtay dadkii qaybta lagu qalay bishii 9aad ilaa bishii 12aad dhaxdooda wixii gacanta dhakhtarkaas waliba la sheegay gacantiisa soo maray ayaan dib u eegnay kaararkii lagu jiifiyay oo qalliinka loogu sameeyay ayaan dib u baarnay kullina waxa noo soo baxaysay in dhamaantood ay wada bad qabaan hooyadii iyo dhallaankii intaba caafimaadkoodana aad u fiican yahay markii laga reebo hal canug oo ku dhashay maaragtay dhibaato ku dhashay xanuun ku dhashay oo maxaan ku dhahaa maskaxda ay biyo ugu furnaayeen anugana qaybta maaragtay ilmaha hadda dhashay laanka cusub qaybta lagu daaweeyay ayuu muddo jiifay labaatan beri kadib ayuuna u dhintay xaaladaas waana wax la filan karaa sababtoo ah ilmaha waxa loo yaqaan afka qalaad hydrocephalus ayuu ku dhashay marka isha garintaas ayuuna u dhintay laakiin inta kale oo gacanta maaragtay soo maray qaybta wax dhib ah bay yaraatay qof uu soo gaaray malay marka sidaas waxa ku cad marka wax bukaan oo dhibana u ah isha isbitaalka inuusan jirin oo dadkii maaragtay meesha lagu daaweeyay xilligaas bishii 9aad ilaa bishii 12aad rekoodkooda aan dib u eegnay dhamaantoodna ay wada caafimaad qabaan isbitaalkana mahad ay ka sheeganayeen qodobka 3aad oo isagana aad muhiim u ah Facebook post-ga waxaa lagu sheegay in hooyooyinka meesha ku dhala 100% qalliin in lagu sameeyo arrintaas dib ayaan u fiirinay waxaan baarnay rekoodka maaragtay qalliimada ayaan dib u eegnay sanadkii la soo dhaafay markaan fiirino kaliya yaani waxa isbitaalka lagu umuliyay ama lagu qalay almost dad gaaraya 8,000 ruux oo dhalmo iyo qalliinba isugu jiro 8,000 marka kaliya 980 ayaa maaragtay qalliin loo sameeyay taas waxay ka dhigan tahay marka la xisaabiyo 212 taasna waa wax waafaqsan maaragtay xeerarka maaragtay WHO oo la aqbali karo 10 iyo wax la mid ah inay qalliin ku dhali karaan marka eedeynta ahayd yaani 80% hooyooyinka waa la qalaa meesha way ka baxday oo wax oo sal ii raad leh midna maaha 10% iyo wax uu eg ayaa maaragtay meesha qalliin loogu sameeyaa waana wax oo maaragtay waafaqsan maaragtay shuruucda WHO waafaqsan marka eedeyntaas ayadana saasaan ugu gudbaya gabagabadii marka ugu dambeyntii baaritaankii aan sameynay waxaa noo soo cadaatay wax dhib ah oo isbitaalka ka dhacay xilligaas inuusan jirin arintan ayaa waxa ay muujinaysaa daafurnaanta isbitaalka SOS ee la xiriirta ka jawaabida eedaha loo soo jeediyo isbitaalka waxaana tani ay horseed u noqon kartaa in isbitaalada kale iyo xarumaha kale iyagu la fahaantooda ay ku dhiiradaan in ay baaritaano rasmi ah ay ku sameeyaan eedaha loo soo jeediyo kadibna ay ka jawaabaan Zakariya Axmed Muuse TV Shabelle Muqdisho abka dahabalaas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya application-ka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada